kusoo dhawaada warka habeenimo macalinsida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar gambeelka furudaa warkii ugu dambeeyey waa habeenimo arbaca qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joogfaday xad culus madaxweyne qoor qoor oo isku dhiibay madaxweyne farmaajo isla markaasina wajii cusub oo mooryaanimo ah lasoo baxay madaxweyne qoor qoor wuxuu maalmo ka hor ahaa xidig ka dhex muuqda siyaasadda soomaaliya wuxuuna ku guuleystay in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka aheyd isugu keeno magaalada dhuusamareeb laakiin wuxuu noqday islaantii xariga ay subaxii falkiday galabtiina furfurtay wuxuu ka abaal dhacay madaxweyne qoor qoor taageerayaasha shacabka soomaaliyeed iyo shacabka galmudug iyo hiiladii dowlad goboleedyada gaar ahaan puntland iyo jubbaland iyo inta kale wuxuu garab istaagay madaxweyne farmaajo iskuna dhiibay oo diiday in uu magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha oo ay beesha hawiye lahayd taas oo beddelkeedana mahadi guuleed ayuu u magacaabay ku meel gaar mahadina shaqadii wasiirka arrimaha gudaha lahaa ayuu ina adeerkiis u magacaabay islamarkaasina wixii dhammay asaa gacanta ku haya dooda deni iyo axmed madoobe waxay ku salaysan tahay in uu kursiga ra-iisul wasaare la magacaabo hawshana loo dhiibo wasaaradda arrimaha gudaha laakiin qoor qoor wuxuu hiiladaas ka door biday in uu amarka madaxweyne farmaajo iyo fahad yaasiin isku qaato islamarkaasina lana soo baxo midabkiisii dhabta ahaa ee u qarsoonaa islamarkaasina mooryaanimada ahaa si kastaba ha ahaatee madaxweyne qoor qoor oo isku dhiibay filla soomaaliya fahad yaasiin iyo farmaajo ayuu isku dhiibay islamarkaasina ceebtii adduunka ayaa soo food saartay qoor qoor oo garbihiisa ay bannayn doonaan dhammaan dadkii oo kusoo xirigelin beenbeenta oo ahaa dadkii mucaaradka islamarkaasina kasoo horjeeday doorashadii galmudug oo ugu horeeyaan faqi iyo saabir si kastaba ha ahaatee xaaladda axmed cabdikaariyo qoor qoor oo ceel dheer ku dhacday dhinaca kale axmed madoobe iyo saciid deni oo ka warhelay dabinta siyaasadeed uu dhigayo axmed kaariyo qoor qoor islamarkaasina uu isku dhiibay madaxweyne farmaajo sida ay ila wareedyo lagu kalsoonaan karo u xaqiijiyeen calansida media mowqifkii axmed cabdikaariyo qoor qoor ee ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban oo ay ka midaysan yihiin dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa si lama filaan ah isku bedelay kadib markii uu heshiis hoose la galay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo madaxweyne qoor qoor ayaa madaxweynaha soomaaliya la galay heshiisyo ah in xilka ra-iisul wasaare loo magacaabo shaqsi uu isaga wato taas oo beddelkeeda uu axmed qoor qoor ballan qaaday inuu madaxda maamul goboleedyada ka dhaadhicin doono in uu dalka aado doorasho qofii cod ahay si taas loo gaarana ay lagama maarmaan tahay in dowladda hadda jirto la siiyo muddo laba sano ahay heshiiska ay gaareen axmed cabdikaariyo qoor qoor iyo madaxweyne farmaajo ayaa dhigaya in madaxweynaha galmudug soo gudbiyo liiska shaqsiyaadka u doonaya in loo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha islamarkaasina uu madaxweyne farmaajo ka doorto qofka uu rabo waxayna xogta sheegaysaa in qoor qoor uu gudbiyey liiska ilaa shan musharax oo kasoo jeeda beesha habargedir tan iyo markii uu qoor qoor heshiiskaani la galay madaxweyne farmaajo wuxuu bilaabay dadaal ku aadan inuu ka miro dhaliyo waxyaabihii ku qornaa heshiiskii wuxuuna shir kala duwan la yeeshay guddiga farsamada doorashooyinka oo ay ka maqan yihiin kuwa matalaya jubbaland iyo puntland ilaa uu dhuusamareeb kaga dhawaaqay inuu furan yahay shirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe xilli ay qaadaceen axmed madoobe iyo deni madaxweynaha galmudug oo kaashanaya dowladda dhexe ayaa ku guuleystay in madaxweynaha hirshabeelle iyo koonfur galbeed lagu qanciyo inay taageeraan qorshaha muddo kororsiga ee dowladda soomaaliya taas oo beddelkeedana iyagana loo ballan qaaday in la siiyo lacag iyo madaxweynaha hirshabeelle laga caawiyo sidii uu mar kale xilka kusoo laaban lahaa axmed qoor qoor oo telefoon kula hadlay madaxweynaha jubbaland iyo puntland ayaa ku guul daraystay in axmed madoobe iyo deni ay kasoo qayb galaan shirka dhuusamareeb saddex taasoo beddelkeeda ay soo saareen go-aan culus oo ay ku diideen shirkaasi la wareedyo ka tirsan madaxtooyada puntland ayaa calansida media u xaqiijiyay in saciid deni iyo axmed madoobe ay fahamsan yihiin heshiiska ay gaareen qoorqoor iyo madaxweyne farmaajo islamarkaasina aad ula yaaban yihiin qoorqoor oo isku dhiibay madaxweyne farmaajo islamarkaasina wajii kale lasoo baxay shirka dhuusamareeb saddex uu yahay shirqool siyaasadeed oo la doonayo in loo dhigo sidaas daraaddeed aysan marnaba ka qaybgeli doonin shirkaasi ilaa laga helo xukuumad heshiiska la galo fuliso iyo beesha caalamka ay markhaati ka noqdaan waxyaabaha lagu heshiiyo maamul goboleedyada hirshabeelle koonfur galbeed galmudug gobolka banaadir iyo madaxweynaha farmaajo ayaa ku heshiiyey in shirka la furo islamarkaasina laga soo saaro warmurtiyeed iyo isfaham ku aadan nooca ay noqon doonto doorashada dalka ka dhici doonto inkastoo uu jiro cadaadis ka imaanaya beesha caalamka oo ku aadan in shirka uu noqdo mid ay ku dhan yihiin dhammaan maamul goboleedyada dalka. Thank you.